dadaalo nabada uu diso dara inta ay qortay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنت كنا دم رج لليرو كل عرمت وقتن فيها حلا كم سنة صاد وصو قب قشين سلو أنت ولكن عبد أحمد آير وأحمد لطليه أحمد حينا حاجة عريم هدي بدأ إن ما داون إن هيدا مسلنا وح لا يرمي الله دين الله لو صو قادين ilaahay waxa lagu ducaysan ilaahay ku joojin saadirtid waxaan jecelahay markuu ugu horeysaba inaan ku soo dhaweeyo maxamed sayid soo aayada quraanka lagu furo iyo waxooga wacdiya ku soo dhaw maxamed sayid bismillaahi arrahmaani arrahiim أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين أما بعد يا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله نخرمتي مدام أن نهاية المسلمين لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهدنا يا oo maaragtay isugu yimid meel la buda inaynu isxasuusino Ilaahay subhanahu wa ta'ala marka marka ugu horeysa waxa la isxasuusiyo ugu horeeyo waa attaqwallah Ilaahay subhanahu wa ta'ala sidisa Ilaahay subhanahu wa ta'ala wakiilaha wa laqad wasayna alladheena utul kitaba wa iyyakum an ittaqullah idinka iyo ku idinka horeeyo waxaan u dadaaranay Allah ka cabsi an ittaqullah marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala in ka cabsano waxa kale aynu nahay dad muslimiin oo la ilaaha illa Allah muhammadur rasuulullah kelmadaasina waa lugsiin miftaaxul janna iyo furuhi jannada marka maadaama aynu ashaadeenayno calankeena ay ku taalo ama calanka ay ku taalo la ilaaha illa muhammadur rasuulullah ama la ilaaha ku taalo waxa daruuriya inaynu kelmada xaqeeda siino oo waayo waa furuhi jannada lagu galay furaha jannada lagu galayaan wuxuu leeyahay ilku leeyahay la ilaaha illa muhammadur rasuulullah qofkii ila jannada u galaya laakiin fura kasta wuxuu leeyahay ilko oo furo bilaa ilkaa wax ma furo marka ilkeena waxa ka mid ah salaadii cibaadaadkii waxa ka mid ah soonkii sakadii sadaqadii xijaabkii alla ka cabsidii waxa soo dhanba ka mid ah marka walaalayaal aynu ilaahay subxaana wa taala ka cabsanno kelmadaana aynu runtii xaqeeda marino oo weliba maalinta la dabaal degaya xafladaha iyo waxaasi jiraana aynu aada isu ilaalino oo waxyaalo fusuqa yaynan kelmadda hoosteeda ka samaynin wabilaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu filayna noqono kuwi wax ku qaata hadda waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo isagu kelmado koo kooban inagu halkan ka yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga kulmiya maxamed cabdiguuse maxamed soo dhawo anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada waxaan marka ugu horeysa idinku salaamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb gasheen shirkan maanta ballaaran ee aynu martida inoogu yahay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda cabdi axmed aayir aada iyo aada ayaa ugu mahadsantihiin n
sidaan runtii ah hadaynu nahay shacabiga reer Soomaaliland ee ku dhaqan Oslo ama Norway waxaanu nahay dad shacabi hoos ku duuban si midnimo ah oo wanaagsan uga soo wada qayb gala marka wafudiyino timaada dalkeena inooga timaado madaxdana si wanaagsan oo sharaf leh u soo wada dhaweeya marka taad ayaan uga amaananahay cabdoona waan u sheegina waxaan kaloo leenahay cabdo mar labaad ku soo dhawow Norway Oslo wixii wara ee warbixina ee dalkii ku saabsan haddii ilaahay ka dhigo waxay nala jooga cabdo axmed aayir isaga ayaa wadankii wixii wara ee ku saabsan wadankii inooga warrami doona inaguna si wacan baynu dhageysan doonaa wixii haddii alla ka dhigo inala waxay nagayna marka inala gudbo wixii intaa ka harsan wixii soo jeedinaya ama aragtiyahooda wax uga sheegaya ama fariin faraya waqtiga uu nala joogo ilaa isniinta ah muddada yar inay ka faa'iidaystaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudaniya marwo kasoo qayb gala shirka caawa waxaan halkan idinka wadaa salaan qaaliya ka socota maxay tahayn cabdo aayar waxaan kaloo idinka salaabayaa dhammaan gujida soo qabanqaabisa shirka caawa waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliland ee Oslo Cali inuu shirka ino furo la taliya madaxweynaha arrimaha dibadda cabdo axmed aayir safiirka Soomaaliland mr sloop guddoomiyaha xisbiga kulmiye xildhibaan baashe iyo cabdikariin madaxda xisbiga ee kale meesha fadhida jaaliyadda reer Soomaaliland waxaan ku salaamay salaamta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib cabdiwaahir waxaanu leenahay kusoo dhawow dalka Norway gaar ahaan magaalada Oslo haddaan jaaliyadda Soomaaliland nahay dalka Norway gacan furan baan kusoo dhaweynaynaa sidaa wakhtina cabdiwaahir wuxuu ahaa bari saabkii gobolka awdan ka hornaga wuxuu soo ka ahaa bari saab gobolka Togdheer annagu runtii Togdheer baanu ku kulannay xilligu ka ahaa barisab markuu berigile shaandaynta ee uu wareegay boorame anagoo wada shaqeyn aniguna waxaan ahaa kubadda tababaraha gobolka Togdheer marka aad iyo aad baa loo ammaanayo kolleyda idinku waa la socotana labada gobolba wax farabadan buu ka qabtay marka waxaan leenahay cabdiwaahir soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba jaalid ahaan waxaan doonayaa inaan idin sheeko le mas-uuliyiin badan ba halkan inagu timi mucaarad iyo muxaafidba waxaa runtii fiican markaan jaaliyad nahay inaynu meel wada jisano wax dhinac wada wadno inta badan waxaa dhacday nin walba xisbigiisa ayaa inta badan hogaamiya shirak maanta wixii ka dambeeya marka jaaliyad ay jaaliyadda la kulmayso gacanta waxaa ku qaban doonta jaaliyadda waayo waxaan aragnaa waxyaalo badan oo iskhilaafay dadkii oo kale ee kala jijiitay arrimihii waa sidii sax ahaa u socon taasina waxay keenaysaa daynagu inaynu kala daawano haddaynu nahay jaaliyadda reer Soomaaliland waayo xisbiyadu hadday la kulmayaan gooni shir ay u qabsanayaan taasi waa shir gooni ay noqon doonta oo ideeyo gaar u ah laakiin jaaliyad markuu la kulmayo nin mas-uuliyo ka socda dalka Soomaaliland waa inuu jaaliy ahaan dee aynu u wadanaa barnaamijkeenna xildhibaan baashe kusoo dhawow xildhibaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii farxad gaarabay tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan soo dhaweynta ee lagu maamusayo cabdo axmed aayir
runtii ah shakhsi magac iyo karaamo ku leh shacabka reer Soomaaliland oo taariikhana dad milicsato ka mid ahaa halgankii sanamta isla markaana ahaa dadkii dilka way ku xukuntay dawladdii kaliya tarii siyaad barre 2019-kii oo Ilaahay ka saaray halganka noocaas oo runtii Soomaaliland soo martay oo ahaa mid adag oo qaraad ayaa imika kulli waxa bedelay halgan kii ka duwan oo lagu daghalgamayo maskaxda taasoo micnihiisu yahay in lagu tartamo horumar isbedel doon iyo dimuqraadiyad halganka noocaasi wuxuu noqonayaa midkii hore ka duwan mid u baahan karti mid u baahan aqoon mid u baahan dheergaradnimo iyo mid u baahan isfahan iyo wada shaqayn iyo in la fahmo waxa la doonayo inuu yahay wax isku mid ah runtii anigu Cabdo ku amaanayta uu ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer soo noqday isla markaana noqday gudoomiyaha gobolka Awdal labada xilna uu soo qabtay ayay runtii xilal iyaguna qiimo leh ayuu marna wuxuu noqonayaa inuu ka tirsan yahay jaaliyadda Scandinavianka ee waddanka Denmark ee magaalada Copenhagen taasna markaa Cabdo uu inooga dhawaanayo dadkii kale ee ay tahay qurba joogta Soomaaliland uu ka mid yahay runtii waxa soo dhameeyay waxay noqonayaan wax isku soo kandhaweynaya marka waxaan leeyahay Cabdo soo dhow hadeen ku soo dhow Oslo dalka Norway runtii markaan wax yar kooban si aan waxaan xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka dalkan Norway runtii waa dalkayagi waa dalkii aynu intaas soo deganeyn waa dalka qayb qaatay halganka SNM-ta waa halgan markii runtii wax la xusi karo saaxiib ayaynu nahay maalka dawladda Norway marka runtii waxaan ku leeyahay soo dhawow oo runtii dawaan is wareysan doona waqti baynu runtii wada qaadan doona waqtiga ay seenay insha Allah hadii Ilaahay inoo idmo wax inoo saamixi doona inaan wada sheekaysano inaan isbaranno inaan araba isdhaafsano ayay aqoon doontaa taasi mar labaad runtii waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa qabanqaabiyaasha isoo qabanqaabiyay xafladdan caawa oo ah hoggaanka xisbiga kulmiye iyo jaaliyadda oo socda waan ku raacsanay runtii sidoo cala sheegay laakiin runtii si gaar ah waxaan yana ugu mahadnaqayaa runtii asxaabta qaaliga halkan soo qashay halkan joogta reer Christiansen Marian baan si gaar ah ugu mahadnaqayaa waa inuu mar wada nimid dalka runtii isku dhawayn oo ka timi magaalada ilaa magaalada Christiansen aad iyo aad baad maasta Marian iyo dhamaantiinba haweenka walaaladii dhamaantiin waa mahadsan tihiin soo dhawaada runtii de waxaan idin leeyahay mar labaad waxa hadii ilaahay idin maanta ana waxaan ka imid xisbiga shaqaalaha oo xisbiga Abed Partigu wuxuu ku jira halgan oo waxaan ku jiraa laan ismaati waxaan jecel lahayn inaan la wareegno maamulka magaalada iyo ka qaranka 2017ka marka runtii waxa marti la idin ka yahay dadkii reer Soomaaliland laguna yaqaanay in aad dhamaantiin xisbiga shaqaalaha u heelisan codkiina siisan bisha September 2014 hadii ilaahay idin waanu mahadsantiin shirkan waa shirka kulanka jaaliyada iyo la taliya madaxweynaha Soomaaliland cid kasto tumaad uu furan yahay iyo cid kasto kasoo qayb gasha waxaan leeyahay soo dhawaada welcome gacmo furan waxaan halkan ku soo dhawaynayaa xildhibaan Faadimo Calimadar oo noogu xig doonta insha Allah bixin karaan bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh marka waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka salaanka dibruntii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay martidan culus ee nooga timid wadankeenii anagu hadaan nahay qurbi jooga markasta dadka magaca Soomaaliland xambaarsan maalinka aanu marna laablaabno marna la soo kala baxno noo soo kala furfuraad baan ugu faraxnaa indhaha noo furtaa aad baan ugu doogsanaa waxaan ku leeyahay mudane Cabdo Aayir ku soo dhawow Norway adi aadna waan ku salaamayaa adi aadna ugu faraxsanahayna halkan noogu soo booqatay waxaan kaloo salaamayaa jaaliyadeeda quruxda badan leh dekolley walaa inagu yaqaanaa inagu maaragtay inuu nahay jaaliyad isku xidhan markaas jaaliyada aad baan u salaamayaa madaxda kale halkan fadhida gudoomiyaha jaaliyada safiirka sulub dhamaan waan idin salaamayaa iyo gudoomiyasha asxaabta halkan fadhiya intaba Mariyan Guurna waan salaamayaa iyaduna ka fadhida salaanka dib runtii de hadalka ku dheeraan maayo adigaan ka sugeynaa warbixin waxaa noogu jira inaga gaar ahaan Soomaalander laba xildhibaan kulaha deegaanka markaas labada xildhibaan waa baasha iga horreeya halkan ka hadlaya aniga imikana doorashadii isu baasha sheegay ayaa nagu soo afleh markaas doorashadii golaha deegaanka waxaa la qabanayaa bisha September 13-14-keeda markaas waxaan leeyahay jaaliyada tasawul la socdo oo
إن دورشدي سودو دهي لو قفوا سو مالاند إن إليس كيالان وأنا يباش أنا هاي أنا دكبر قلنا إن مركو حنتي علان لهي إن حسبك شقالها سو باش بشي جاي أدو في لسان ومارت أدو عضيسان كارهان ده أنا جنا نحسوس تان مركو عضينسان وايو أتكلم عن قصبي حكرينا لكن وادي كوجو بابين إن مارت يعني أد نو عضيسان een runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wax lagu faan karo weeye inagoo Soomaaliland dirka waliba waliin ga badan yahay taa aan laba xil dhabaan kuna jirno golhi deegaanka oo Soomaaliland ah nahayna musharixiin oo liiskii xisbiga shaqaalahaana lagu soo daray wax lagu faan karo weeye wax sumcada Soomaaliyeed oo dhan kor u qaaday weeye wax gaar ahaan sumcada reer Soomaaliland kor u qaaday weeye waxaan jeclaan lahaa runtii anagu deemka in taarimna soo dhameysanay midna waan qaadanayna imka in dhalinyaradana saaso kale ayaguna ay u soo dhiiradaan waxa fiican hadii wadan la degan yahay wax la yidhi meel ama waa la joogaa ama waa laga maqnaadaa de inaynu siyaasadooda iyo miiska talada fadhiisno way fiican tahay oo intii inaga maragtay dad kale ay go'aamada inoo gaad lahaayeen deenaga inoo miiska fadhino aanu go'aamada ka qayb qaadano maalin kasta kiisas baan baskareynaa maalin kasta kiisas kaan baskareynaa laga soo hordhigo de anaga idin fadhina oo inagana wayna xuseeyaan way waxay wadanka wayna deganahay go'aamada la gaarayo iyo sharciyada soo baxaya de qayb inoo kanahay wayna xuseeynaan marka waxa way qaybta deenaga inagu saabsan siiba doon ka doodina oo waxa waajib inagu tahay wanaanu ilaalinayna taana wad nagu ogtiin marka noqoto masuulka inooga yimi Soomaaliland waxaan jeclaan lahaa inaan su'aal weydiiyo marka aad kulayba hadlisid aad bal noo taabato qaxuntiga Yemen ka yimi bal qorshaha Soomaaliland ay ka leedahay iyo waxa ugu talagasheen iyo sida looga faa'iideysan karaba Kenya laftirkeeda waxa weeyaan imika waxay lahaayeen daqxuntigii wixii dhacay dhibaatooyinka dhacday darteed inay wadanka laga raro inkastoo AU da aanay isku raacsanayn marka waxaan jeclaan lahaa bal Soomaaliland ma ugu jirtaa wax faa'iido hadii in maarkti ka faa'iideysano soo dhaweyna qaxuntigaas iyo xidhiirka dhexmari kara Soomaaliland iyo qarmada midoobay qaxuntiga waxaan jeclaan lahaa inaan taabato aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya hadal ku dheeraan maayo jaalidan aad baan salaamayaa assalaamu calaykum kulligeen arbas baardoon dhahay insha Allah waxa soo gaatay noo soo inay doorasho xalaal ay ka dhacday Soomaaliland taasina waa extra ogtahay aan indho roonahay waxa ku soo dhawaynaya xiliban Cabdi Kareem Bilawaabari ku soo dhawayna assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhamaan waxaan salaamayaa martida sharaf sale ka soo qayb galayaasha haweeniyo ragba hadalka badidiisa waa la yiri wax badan oran maayo waa ku soo dhawow Cabdo Aye khaas ahaan anagu ama aniga ahaan meel kalean iska xigsanaynaa wadda gobolka uu ugu dambeeyuu bara safra ka ahaa inaan anuga ka imtay marka dadka waan iska xignaa isaga marka ku soo dhawow waan ku leeyahay mikrofoonka isagana ku soo dhaweeyo Cabdirsaaq Cadare kolle waxaan filayaa in aan soo dhaweyn uu soo wada kacna dhammaantayo sida maaragtay ay raggii goor ama gudoomiyahuba uu ku sheegay jaaleedu kolley ama yaraan ama badnaana laakiinse ilaa waqtigii aanugu hadda awadda kaymdo ahay dadki ugu horreeyey maadaama ani gurub baa iga soo horreeyey waxa weeyaan waxay aadunaan ciddii tabadaba kolley sidii si duuban loo soo wada dhaweeyey jirtaa meelo yaroo maaragtay kaftanku inuu deeb maaragtay ay tahay in laga hadlo ay ahayd inaan kor loo qaado laakiinse anagu gooniyadeeda aan wada hadlo waxaanay tahay inaan halkaas soo taagnaa ay tahay inaan ku tusnaan kasoo weli garabkii dumar ku dhawdhibay oo in kala ay sii badnaan doonto inaan ku tusno inaan leenahay macnihii dad kala duwan xisbiyaal aan kala leenahay guddi aanu leenahay aqoonyahan aanu leenahay arday aanu leenahay wax walba aanu leenahay inaan tusno ayaan u soo kacnay kuna tusno inaan macnihii isku duubanahay soo dhaweyna aad maarkaydiyo aad ku soo dhawaato aad ugu wadankan iyo waqtiga hadalkuna uu yahay mid adiga madashan ay ku banaan tahay inaad wixii aad sheegaysaad odhanaysaa aad noo sheegto kolle wax su'aalay makaanu kuma weydiinayo laakiinse waxaan kula ku soo dhawow halkan Cabdo Aayir ku soo dhawow kulayn hadda aad meel ku soo dhaweeyay xagga odayaasha oday ofsiye baan filayaa hadda inaan jeclaa ku soo dhaweeyo mikrofoonka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marwo yiriya mudanaba soo dhawaada aan waxaan joognaa wadan yaa xay yurba waxay hadda jar horeysiyaan waxay idhaahdeen ladies and gentlemen marka waxay idinkayaan inagu saati inagu horeysinaya waxaan kale Cabdi Axmed Aayir kusoo dhawow Oslo
أنا كوجي يا ولد ما إيه ما كيت دمبل ريبور ما كوب حيان عبد قنير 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 سودو عبد أحمد بن سيد أنا عناير سالير هو ده هو بكمل الحجاج أصله إلا أفرت السنة أي عجينة صح وحين الحجاج يورو ما خلاه وير لكن وحنكوش هي جيا جاليه تقو واحتر بدن يا اسكت وبنيت بدن أي هنجتي إما رأيت هاي لكن سما أنت نقصو بيرتوان طبعاً سما نقصو بيرتوان حاجة سياسة ده حساب تبقى في ليا وحقاين إن يلك لك هاي ساعك محمد إبراهيم كل مشاهدين تبغون تقولوا أتوقع قصبان السلام عليكم حونا سومالي الآن مستر عبد الله marka laga hadlayo halgankii la soo maray nin dibaato badan soo maray loo soo xiray u soo dhibtaaday ilaa xad aan laga sheekeyn karin dibaatooyinka soo maray een waxaan filayaa wixii de warka uu sagaab ka hadlay oo duubay oo raisul ka bixiyay way ka sheekeyay hawlihii dibaatadii soo martay isaga iyo niman la mid ahaa jeelal aad u dibaato badan ayay soo mareen waxay soo mareen waxa ay umadan in isbitaalka dhaco iyo in wanaag loo horseedo waana mid taariikhdu ogoshay abdo waxaan kala ku hambalyeynayaa intii uu xilka hayay labadii gool soo mareeyba shaqo wanaagsan uu ka soo qabtay runtii waxa taariikh gaar ah soo arkay oo aad ugu hambalyeynayaa iskuulka dhigaale oo burca ka furay ee ilaa imika abdo ku qoray yihiin runtii waa wax waa qayb inaga mid ah oo aynaan inta badan ka fakarin allah uu naxariistay min inagana inaga mid ahaa inala joogi jiro loo odhan jiray professor abdiraxmaan aanjee wax halkan inala joogi jiray ayaa beri aanu warqad wada qoray qolada dhagaale ee halkan joogtaa walaa fikradda isaga ila yimi oo yidhi waxaan doonayaa bal inaan dadkii dhagaalaa caawiyo runtii may suurtagelin waxay lahayd noguma jirta qorshaha beriga waxaan ahayd berigan dee cusbeynba ee aynaan tamarta badan balahayn runtii waa qaybaha aynu ilowna nolosha ee aan dadkeena aad looga taageerin ama dadka indhaalaha noqdeen ama dadka dhagaalaha noqdeen ama dadka curyaaminta ha noqdeen haddana gudaha dalka intii tabartooda ahayd way ka dadaaleen inkastoo dadka dhismaha dhisaya aanay ku darin qaybihii looga baahnaa oo ay tahay mid in laysxasuuya ahoo dadka wax dhisaana oo inta badan waa dadka dibada ka taga oo laga yaabo qofkii curyaanka ahaa inaanay u suurtagelin waan arkay qoladeen reer rasuul dukaamo badan oon hargeysa ka furan oon ku leenahay laakiinse in loogu tala galo ayaa ah marka waxaa hadalka ay u kalifo oo xasuusiyey waa hawsha uu soo qabtay ee cabdo qaybta ka soo qaatay ee uu soo abaabulay ee ahayd dugsiga dadka dhagahala waana rajaynayaa dhallinyartiina dambe waxay ku tari kartaanba inaa ku tartaan gobollada kale la gaadhsiiyo oo laga furo runtii waxba ku tiigaali maayo oo dee hadal badan oo dhahda meeshay kama fura kelimada keliya taallaa waxa weeye runtii dadka dabaduhu aada bay ugu ammaanan yihiin qoladeen norway muddo ayaan xaggaa joogo aada baan ugu ammaanayaa horumarkay ka sameeyeen dalka gudihiisa laakiinse waxaa laynooga baahan yahay dee daara aynu dhisno uun maahae inaynu dadkiina dhisnaa dalkii wuxuu u baahan yahay in dad loo dhisaa dadkii in shaqaalo shaqa loo abuuraa loo baahan yahay oo shaqa loo sameeyaa runtii waxaa la oranayaa horumarka dad ayaa shacbigaa qabtay shacbigu dee guryo badan way dhiseen runtii laakiinse waxaa loo baahan yahay in dadkii shaqo loo sameeyo ta kale anagu xuskan ku xusayaa waxa weeye sidee loogu samayn karaa dee in la joojiyo daarihii aynu dhisayno bal hadda dhinaca shirkadaha in warshadoo tamaandhaa la sameeyo mid caanaha sifaysa la sameeyo mid sameysa recyclation oo bacaha iyo waraaqaha iyo dhalooyinka yaala magaalada dub xitaa u bedesha in la sameeyo oo laisugu geeyo bal in wax la qabto ayayde madaxweynaha ku kalifin inuu joojiyo bace inagu lafteena aan wax ka qabanno habooneyd runtii marka laga hadlo guud ahaan had iyo jeer haddii siyaasad iyo dowlad lagu jiro dadku laba dhinacun bay yihiin mucaaradkuna waxay jecelyihin la ydhaha wax kastaaba waa baabo wax ma jiraan muxaafidkuna waxay jecelyihin la ydhaahdo
wax kasta wanaagsan laakiin si runta marka lagu hadlo wax badan baa dawladdu qabatay wax badan oo deer dhaliiliina way jiraan oo weli dhimanay bahashu waa isku dhiibkaasoo inta iyagu maanta qabtaan kuwa ka dambeeya inay kasii badan qabtaan baa laga rabaa marka runtii marka soo hadalkayga soo gabeeyo waxa la looga baahay qoladeena dabaduhu waxaad moodaa dadka ugu badan inagu ka shidna xagga markaan gudahii tagay gudaha baraay jirtaa maarag laakiin si dabadaha marka la yimaado wax badan oo aad filayna baa kugu dhacaysa berigaanu jabhada ahayn baan ka soo baxay gudaha markaad frontka ka tagto ayaad u tegi jirtay marba dhibaato markaa dalkii ka soo baxayna tii ugu yaabka badnayd baan arkay waxaanad filanayn oo aanad maqli karin ood qaadan karin bay dadku weydiinayaan oo qaarkood rumaysan yihiinba oo haddaad tidhaahdo maya nimankii carabta joogi jira waxaa lasoo nagi maraynay maxaa ahayd shalayso ka dhaadhacday meel heble maxaa ahayd meel heble nagu celiyey hargeysa garoonkeedii kama soo dhoofin baa qaar berigii ku dagaalamaya nimankii carabta joogi absolutely dadka dibadda jooga waxyaabaha qaarkood baanad ka naxaysaa markay ku weydiiyaan war dalkii waa la joogay waana lagu wanaagsanyay horumar badanna waa laga sameeyey waxaanaynu jeclaanaa waa inu horumarka nootaa haddii la tartamayna sidee tirtan lama diidana qofku inuu xusbi galo lama diidana inuu isbedel keeno laakiinse waxaa loo baahanya inuu nidaam iyo basar wanaagsan ku keeno marka qoladeena dibadaha waxaan ku guwaabayayaa inaynu dhinno dabka aynu ka shidayno dalka gudihiisii waayo innaga caruurteena halkanay joogtaa rag caruurtoodii shaqaalaaday oo iyagii shaqaala oo ubadkoodii joogo oo ayaa loo baahan yahay from bari to galbeed baan ka hadlayaa markaa cidda rabshada keentaa waa cid dabadda ka timi marka waxaan leeyahay taa ha laga daayo inaynu wax ku tara mooye inaynu wax yalaan ka dayno waxaan mar labaad kugu soo dhoweynayaa cawdaada oo warkayga waxa ugaarsan dowladdan aad ma ku jiro de ka shaqaynayay oslaa kugu soo dhoweynayaa runtii nin aada nagu qiimo badanna waa tahay welcome cabdu waan kusoo dhoweynaynaa dalnu hay jaaliyadi norway waxaan kugu soo dhoweynaa gamca furan waxaan kugu soo dhoweynaynaa soolowayn wanaagsan aan u leenahay caado ayaan kugu soo dhoweynaa mas-uuliyiinta reer somaliland haddaanu nahay jaaliyadi norway annagoo isku duuban aanu caado u leenahay inaanu annagoo isku duuban kusoo dhoweyno gamca furan ama muxaafis ha noqdee ama mucaalad ha noqdee waa mid noo ah caado oo run ah jaaliyadaha ugu firfircoon ee lagu faani karo runtii anugu odaygiinaan ahay imika sanadkii ama sanadkii markii ugu dambeeyey ishaan ugu jiray inaan wax noqotaan waxaan ogahay dadka wanaagsan dadka loo jooga inaan ragiyo doorba inaanu jirin aydiin maydi hore laga bilaabo ilaa maanta 300 oo kulca ka badan ayaa bixiseen jaaliyada bixin lahayd waatee oo igu dambeysay 60,000 ee aan ku bixinay dilimaynaan rugmaynaan lahayn haddaynu dilibada u taagnay aynu ku bixinay entoy depositkii meesha aynu karaynay dhalinyarada hogaaminaya cali gudoomiye cali oo isna ishawl badan iyo inay istaagto iyaguna ku dadaalay oo ku guulaystay oo aynu filayno aydiin may oo fooda inagu soo haysta qabanqaabadeedii oo noogu yeeray daraad inaan cidna waxba la weydiinayo si fiican dabaaldeg fiican ay iyagu ay maaragtay ay noo samayn doonaan iyado cidna wax baaye aanay jirin wax lagu faano aad baa loogu mahadnaqayn haddaan guurti lahay dhalinyarada guddooda jaaliyada somaliland iyo hawsha ay qabteen waxaanan ku boorinaya inay kasii wanaajiyaan halkaa ay kasii baqaadaan halkaa waxaa ka muuqata in ay dareensan yihiin inaad ahayd barasa wanaagsan sidii horeba aanu xanta ku maqalnay markhaatigina kuu fureen maanta maxamed axmed noor aada buu mahadsan yahay jeceyl hadda inaan ku weydiiyo mikrofoonka khadar oo halkaas nooga sii wada khadar soo dhow waad mahadsantahay mustafe waxaan kusoo dhoweynayaa gudoomiyaha garabka ururka haweenka maryan kusoo dhawow maryan guure anigoo ku hadlaya gudoomiyaha garabka haweenka iyo maxay ahatay dhammaan haweenweynaha kasoo qayb galay maanta ku hadlaya haweenweynaha kasoo qayb galay shirkan aynu kusoo dhoweynayno cabdo axmed ayar
أنا كسر دوين إنه وحن يدقوا السلام يا دم أنت وحن الله هاي رجيه دم الربع سود وادا تي أنتي دم بابا وحلال كسمال لان كقبتي يا أنتي خرى وماركتي سمال لان سهل مي يا أنتو تشيلو صار قلبي بتاريخ تيسيرون تي عاد بلوغ لو فهفهي ولوغ هاللي and يو وحقبت كديهم تي نلوغ بهاي هاي نلوغ فديو een Soomaaliland inaannu u qabannaba waay runtii dalka burba joog iyo guda joogba waxa waa looga baahan yahay wax qabad markay qurbaha joogno ma aha kaliya debilasha aynu dirno ee waxa la inooga fadhiya inaan wax kasta oo horumar ah aanu ka qayb qaadano oo aanu dawladeena een la garab qabano inagoo isku duuban gudahan mucaarad iyo muhaafid ba marka taas weynaynu ilaashana horta nabadgelyadeena weynaynu ilaashana isku duubnideena weynaynu ilaashana ee maxay haytay wax qabadkeena marka dhamaanteen muhaafid iyo mucaarad ba mas'uuliyad ee culus ayaa wadankeena ka saaran wadanka waxaanu soo marnay ee taariikh dheer oo hadaynu imi ka inagaan meel kale ba ka eegin de abdo oo in maanta lagu soo dhaweynayno kaliya taariikhdiisa eegno oo inuu dub eegno oo inuu dub jaleecno waxaynu arkaynaa inta loo soo maray inagan qof kaleba eegin ayaynu arkaynaa inta dhibaato uu soo maray hadda taariikhdiisa aad akhridid qof kasta xisbi kasta tahay meel kastaad ka soo jeedo inaad ka fikirto hadalka aad odhanayso dhibaatada iyo afektiga uu ku yeelanayo dadka ama qurbaha joogo ama gudabaha joogo marka isku duubnida aad bay muhiim u tahay aniga oo hadalka dheereeyay inta ku soo gabagabeynaya waxaan leeyahay Cabdo Aayir Axmed Cabdo Axmed Aayir ku soo dhawow Norway Roodo Maxamed ku soo dhawow Ilaahay Raxmaan Raxiim marka hore mudane iyo Marwo waa salaamantihiin dhamaantiinba marka xigta waxaan soo dhaweynayaa oo sida caadada inoo ahayd qalbi furan niyad wanaagsan kaliya laab ku soo dhaweynayaa aan Cabdo Axmed Aayir oo maanta inoo yimid halkan fadhiya marka waxaan leeyahay anagu haddaynu reer Norway nahay sidii caadada inoo ahayd ee laynagu yaqaanay ee mucaarad iyo muxaafid ba qofkii inoo yimaada aynu ku soo dhaweyn jiray ayaan maanta ku soo dhaweynayaa qalbi furan iyo niyad wanaagsan aniga wadaniyad baan ahay wadankayga aad baan u jeclahay 93 sanadood baan Norway joogay bisha soo socotay August 7-deeda ayaa 93 sanad ayaan u yar baan imid haddana waxaan u maleeyay inta halka fadhida qof Soomaali ah saan u jecel mooyo qof iga jecel baan jecel marka mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawo qalbi furan iyo niyad wanaagsan ku soo dhawo assalaamu calaykum waraxmatullaah waxaan ku soo dhaweynayaa iminka safiir sulub oo allah welcome safir ku soo dhow mar weyniyo mudanayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa sharaf iyo maanta inaan halkan ku soo dhaweyno ataliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda Mr. Cabdo Axmed Aayir Cabdo shalay buu kagada dayuuradaha ee Gaadhamuun ka soo degay isagoo boqosho gaaban noogu yimid halka Norway muddo gaabanna wayna la joogi doonaa insha Allah kulleyba arrimaha uu yimid waxay u badan tahay uun maadaama uu yahay la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha waa arrimaha la quseeya uun khaasatan haddii aan waxaan oran karaa wakiilada ama safaaradaha idinkuna kama marnidiin waa hawshiisa weeyaan taasi taariikhdiisa iyo mujaahidka iyo waxyaabaha uu soo maray oo dhan waa kuma laga sheegay taa waxba ku noqon maayo waxaan jeclaan lahaa un inaan in yar yara iftiimiyo kulleba bishan waa April oo bilun bay naga xigtaa 18 May
كلي باين سيدان ورقة كوهيو وحاي نغوصو فول وفود ودن كيكا صعدا ويقاقن صو صعدا وحقابت كالدولدة السومالي لان اوهو قاميا كي هاي أحمد محمد محمود آد بيوفر بضان تايرونتي دا وح هكا نغوصو كوبي كرانا ماها وحان مركاي نغو محلق يا سيدا ولاكسنا تغوصو قيب كشان قلوين كسوق من قابي أنا وآد بيوم هسيين هذا الكي جوا حم كسو رني أنا جو كلكم كسو لوين يا مستر عبدي أحمد عير مستر عبدو أحمد عير عبدو قول وحنو مالين يا بقى عبدو إنه جو ما بدنا نكو عبدي يوم بني تبدن إذا أنا مركا عرب كاكل بيجا حضي يا عبدي عبدو سودو ما كلية هاي ميكروفون كلام كسودو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين مدنيال يا مروين شالية الرير نوروي مزول كوس الريان والسفير كوكيل كجمهورية الصومال الآن مدن السرب ملاحظة شالية ده ملاحظة حسبية ده ادي كفر ده قرب كهوينك شالية ده قودهان مرك وروح ندلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحايا حايا ريق نوروي أنا وحانيمي كنيو سغال بغل iyey sagaal iyo 80 kiiban Denmarkini aan ila muddada tadir ba marka Denmark ku dhaqna laakiin Norway dadora kunti ayaa joogay xilliga aan waxaan qiriya oo idin ka marxaati ka caya إن حلقي أتكا قرارا يعني نصوم مرهي نفب بدن يكون بحان إن بدن يكون نافودي نولي من ميش أو تشوغو أيو هاوش كغا قيب غادن عيي وحان كمر خاتك عيين النوروي هايد ميلا لفدبر توا دين عقرباه يا هلقن كي دالك هدي اي سانتاي هدي اي دغالتاي هدي اي قلب كو ريو سيدا ان وركو كو هاي بوستيال بوو ري اي مجاهدين تي هو دا انو دحانتا كالقران ميلي لغا ديري سيدا وركو كو هاي نوروي بيحي rumahanti ma aha dagaalka dheer ee la soo galay ee aan wax ka taabtay yoolkiisa iyo hiigsadkiisi weli maynan gaarin weli baad doonkiisi baynu ku jiraa iyo socodkiisi reer Norway shaaliyad isku duuban oo aan kala lahayn xisbiyo meelaha qaarkood runtii hagu daraatay UK xisbiyadu way kala kaxeeyeen laakiin halkan waan dareemayaa idina waa muujiseen inaad mid tihiin oo aad isku duubantihiin waxaa idin mideynayaana وواجبك إيه مزولية ده عدي قراتا أيا إذن مدعينيسا أو أه قران لماذا سومالي لان إلى عرين تيدا أما سودوين ماذا حاول نغط أما الرادين تيدا إيه بعد قوب كيدا اعترافك هم نغط أما وحترك إيه تبودسك الدلك هم نغط وحاعد كمي ديسان تيين
وقرن نماذا وأمد نماذا ووحقود عين وغلانا يا عين أنا إنك لسوا عين وأي كذا أمركين تشوقنو حزبي على كلية حزبه كرسيه إيه هو قامين تدلكم بكوك على دوي وكلا إن وكلا إريان يا له أترتمية لكن دنت جود يا قرن لماذا ميل بين خود التاجن أو بسود تشيدنا وحنو مرينا نور وينا تمرينا إيسا كبشة رير نور وينا تمرينا إيسا يا أي قرتين يا أنت كلك قد دوي هي أصلي قوي هي ونقذف كايه أدي أدبنا دي كوا مانيا أدي أدبنا دي كوم هتسنتين أنت أسوار هير نوروي وحلا هاي ولي مدوة وحبذا أيا اللي ينكبها هي وأنت أشياء غي إن أتكر ديسان وحد حد الشدة دلك أتشوكتان ودلالك دين عمرك يدهان تدني ماذا قدم رضا اما قدم قضا اما الدري اما قفك حقوق دي سيلا شا حقوق دي بنا عادمك ايو كم ديه مركا انه حينو قدد عالما انا شريطان كي اماداد شريطان كي داناد شريطان كي قوميداد بينو قدد عالما انا او اينو حقو ديانا هاي او انا هاي ميد اينو بادل كدون اينو ايميد اينو حق ايني markii horena helay oo gumaysiga ingiriiska ka qaadanay dalba joogtaan dalka joogtaan xudxudashadiisa hawlgalkiisa yaanay noqonin mid aad su dhigataan kaadi weyn baa laydin ka baahayay aan waxaan aad iyo aad runtii oo kale idin ku bogaadinaya in aad ka qayb gashaan siyaasadda dalka kan taasina ay idin fududaynayso oo faadumo abdulkariim باش إيه إن بدنا كلو إيوه أن مشرحين نقول لكن لينكس كودة إيه حرير كودة بالي أي تشوغان رمتي بلي رب بدنا أو أقوية هنا أو لداي أو دي أوبت كيمية هنا أي كأن أو إيوه كوي سكولة ده مانتا إما دحل كيهين دالك أي هلي كران ساحي بدود وحلي وح بدن باعتري كرتان وح بدن باقبان كرتان وح بدن باقدية دكا دادعين كرتان وح بدن ayaa samayn kartaan waxaan leeyahay intii waa ina ka ballaarisaan intaasi waa fariin iyo dardaar anigu runtii socodkaygu wuxuu ku sareysan yahay imaanshahayga meelaha u horeeya aan qalbiga ku qabtay yacanimi Norway ayaa kow ah waxa aan idinku doortayna waa isku duubnida dareenkeeda iyo aragtidaba aan ka qaatay waxaan ay tusaysaa mas-uuliyadda la magacaabay oo ah la taliya madaxweynaha ee arrimaha dibadda waxaan u socdaa iminka socodkaygu kuma salaysnayn ama bixitaanka aan dalka ka soo baxay inaan xog doono fasax buu ahaa markii hore لكن fasaxaygii markaan qaatay noqoshadayda aniga ka noqonayo waxaan doonayaa inaan xog badan sii helo oo arrimaha dibadda wixii aan kala talin lahaa siyaasadda si ay u socoto dal walba waa sii maray Scandinavianka Sweden Denmark iyo Norway aan maanta joogo Ingiriiska waxaan doonayaa inaan macluumaad badan ka qaato bulshada dhexdeeda inaan dareenka dadka akhristo inaan warbixin badan kala tago in wixii aan ku talin lahaa iyo aragtidoodu wixii ay deen noqon lahayd aan oo xaqiiqda ku beeskareysan ku salaysan inaan wada tago madaxweynaha waan u sheego socodka aan idinku imo maanta idinkana ee safarkaygu salka ku hayaa waa kaa xuguru ufsiga ee aan xogta ku doonayo ilaa maanta in badan baan helay amaan xildhibaanada safiirka odayaasha guurtida garabka habluhun baanan isarag
لكن انت كاري انت ولا بدن وحبلا بانو كلا قادرني وحبلا بانك انا وفائدة هذه عادنا وقوم عادسين انت عن كلا شاكيست انت عسوات السعود كيغا انا دلكي نبات بانك غيني هو ناكسنا سؤالي حلي بانا دي ويدي سفادمو سوق حنتي ما هي يس قرنتي اليمن اي هي سي دولد واركتا اي انت علي سؤال شادون يا هي معي كقبطه يا ما هي كقبطه ان قحنتو ان قحنتو سيده مركه هره انو وما درير سومالي لهان دقن بيلاهي قفك علاد وطو يو قفك عبارت وطو هداد حاوي ما انت استشاه يدونكو استلاهي هدي عباري كوك انتو يا هدي علاد كلا كوك انتو مدنا ومدي حيس لما عشوه لدجا يمنا دينا غابا ما انت دلكنا يمتشوغنو وأنتم من المقصود قال نبتقل يا نو بعني مالي نكو حصل لابا نو بعني وقتي عادك بين السوق قال كنت يقول وقت عادك بين ما أنت كنت شراء نفط إلا سوى عرارية إنه وعود بدن دلعان ما هينو لكن لو كي بينو هينا أي دقي لهاي إن نبتكو فردي لهاي أنت كودي وبكسر أيو أنت كودي وبكسر أيو لو كي دقي لهاي بينو هينا أدون كنا واحد نتوصينا إلى ندل شيرين نهاي تدو مادة كاميرا نهاي سورد وين كرو قابل كرائد تاسوح موچين إيسا مركا المقابل له إيدة شنو أدوية كلا واحد توصيسا إلى ندل دل إساقي بقاري كرا أماد أو حمرتي قيلين كرا وأدوية كاميرا نهاي أنا وحانو أركا إلى وحتر بغان حق السياسة ده أنا يونايتد نيشنز كا أنا أكتب لك بالدليش حق هرمارك دلك وليك قورتي دي ويدي هنتي دلك واحد بلان بالاقا قبط روح عن لي واحد بلان بدن بدن أقرح بدن بالا قبط وحكم إذا تولد نمدو إنستوجنيس كدولة وزارة هنا ما أنت مركز نقادنا وزارة قرى أمنيل أدوة تكتيد وزارة دا رماة دبدة إيه وزارة دا دبدة تشنت ما يشان قلت يا مركز قال لي تشيل كي ويقول عليه بوها لبدي يكون يس لبي يس يكون يسقال بقولي لبي يس ديت كي هرجيس قدير هالكيبة وزارة دوا هيد حفيس وزارة دي بدو تشين تواي اسكو كان بول بهم اسكو ميل بيكو تشيري ما انت مدو ولي بيو حيلا هذا طار لباق دباق يا صدح دباق او وزارة دي وموقال كيري يا ركتي دي ديلي او اللي بيسو يبن كلو ويهو قاقونا وكنات وكنات بريتاقا مركا لغو عاركو كيش اللي كو يمي بري مركو كوكو صان نقضو اكو عاركينا تسيري كبدلان تاي waxay ku rudaysaa surprise waxay ku rudaysaa in dad wax qabsanaysan tahay waxay tusaysaa intaad ahayd iyo waxaad ahayd waxaanu nahay dad aan la aqoonsan waxaanu nahay dad aan wax la tarin waxaanu nahay dad aan guri macaawaro dhab ah aan helin oo ay dalka ku dhistaan waxaanu nahay dal aan hanti badan lahayna burbur ku soo dhacay waxaanu dal wixii yaraaya lahaayeen iyagu dhexdooda yabyabanaya oo ururinaya oo isu geynaya intaasaynu wax ka samaynaynaa oo wax ku wadwadnaa intaynu wadooyinka ku dhisaynaa waxaanu baraadnay wadada ceregaabo kale waxaanu baraadnay boqol laami laamiyadu iyagaa isu soo dhaweynaya haddaanu wadooyinba jirin meel loo maraba male anu runtaan idiin sheegaya markaan boorama la ii bedelay awdal gobolka awdal wadada waxaa dhisnaa wadada
qofkii arkay baa arkay ama garanaya degaan ahaan kala bayd ilaa dira way burbursanay dira ilaa boorama dhinaca dira way ka qaadnay waxay gaarsiisnayd tulli may gaarsiisnayd يعني إلا طبان كيلومتر أيها كدسنا دينا عكنا قرية عول أفر كيلومتر با كدسنا انت كلا رفبا لما رأي وحنكو قلي شري صدح ساعدو ريالتك مركان دين شهو لما يستير كيل لدمي تلا إلا بورما وحي سهاشي شان إيا أفرت المرور وبربر كاد إلا إيا كرباي بحيو دام موياني إلا كتوغو إنتا كاري وحكيار إن دينا بركان سوق غارة إلا كتوغو وحكيار لبعت المرور وحانا سحشي ودل على السبي تدكو حوص لها إد وحماها محاد سميسي فكرك إيا وحلا إيمان شاه iyo ku dhaca ayaa wax weyna waxba lama qabsan karaa la islaha wada lama samayn karaa la islaha wala yaabana madaxweynuhu hore ee daahir riyaara kaayn markii uu wadada aan samayno fakarka iyaga iska la reer buuraba iyo ku yimid aan wadadan samaysano wuxuu wadooyinka waxa sameeyaa dowladaha waaweyn ba samayn karee inagu ma samayn karno laakiin markii dowladan ka timi way ku dhiirtay markay arkeen dadku inuu qabsanayo ku dhaqaaqay ayay iyaduna tii gacanta ku qabo waxay taasi keentay in dowgii cadaalad dhis in bal gobol la dhis in la dhisay salaxle in ood weyne ilaa burco ilaa ood weyne anaaba joogay burco iyo ood weyne taas in badan baan dhex joogay in ceer gaabo loo bareer oo aad garanaysaan 300 oo kilomitir inay tahay وهم ماها قرشدون ولا إيمان شاه ربي تانك ومدو إني ربطو إني الدولة دولتي ما تقول شيء كنتي أنو أودو يكون تلمامين تدكو حيدا شاق عبور ورد تقبل تاكتي بروق مدا دولة دو شاق عبور كوي سمايسا مركان كونتراكت سيو انك دوله انا اين تشوغنا شقابورك معي كو سمايا شركتها مشاريع بلا ابورا شركتها شقالا قرطا انتاس اوش كمبني بعد ساء اولا سيا كونتراكت تدلا حكو ريتسا دولة دو اوردن شقالا وشقينا اي وستاد كيبا كشقينا اي كولي كيبا كشقينا اي نجار كيبا كشقينا اي kidaga intaas dukaamada waa laga soo galiyay taartan la dhisaayay ee la binaynaya bilaash binays ma mayso shaqaale u baahan tahay shaqaalaha hadaan daartaasi jirin ta shaqo abuur ma yimaadeen shaqo abuurku ta tubba tactics buu rognaayay intii la sameynayo wixii la qabanayaba wadooyinkan la sameynayo ma aha dadku inay bilaash u shaqeynayaan qof kasto wax qabanaya wuxuu buu qaadanayaa qof kasto wax qabanaya wuxuun buu qaadanaya itaar kasta ha noqoto dhaqaaluhu ha iska yaraado laakiin waxa weeyaan way jiraan waayo maalintii xukuumaddani la wareegtay shaqaaluhu wuxuu ahaa wax kooban oo ilaa anigu qiyaastii exactly duldhiga maayo laakiin 4 to 5,000 buu ahaa 4 ilaa 5,000 maanta ilaa 20,000 ayuu geliya shaqaalaha rasmiga inuu wax badan horumarka dalka ka qabtay gobol kasta hadday tahay waxaan tirin karaa anigu ka markaati kacaya laba gobol baan bara saafka noqdo labada gobol say ahaayeen way fadhiyaan asxaabadan oo reer boorame way i fadhiyaan halkan way iga markaati kacayeen maalintaan tegay boorama inta street ee quray ay ku yaalay way ka markaati kacayeen maanta inta street ee ay leedahay boorama dhexdeeda magaalada gudaheedu
وحويان افي كونها تكسو وليكتب لا مباكا بحايا هرقيسة اللميدة برعا اللميدة بربراء ذا الميل عمودة كو أركين مانت مركات ريالة تيغة دونتان بربراء اسكوه ذا حرمتي اسكوير داد نحمرتان دي هرو مركي كميتا حقيقة مركات دونيسان بربراء نوغو مركان تغي وحيا حيد بشي جانوري فبراير بنتي فبراير بنتي رمتي بشي فبراير دمات كيدي اشقرار بي قرتي واي ميل ان لامي لغا ديغن با مار قولي بل لامي ما ها كو ما دغ خلي سار اي ما اول ما ان هيسن ان مشينغان اسكو خلدا تشايغا يا دامبورك يا عمود وحي ان اسكو ميكس كراي برانت كما ان هيسن لكن انك ترتن بي قشو ولا لو دايني والله ولا هايستا كام دار كار جيسا لو قد سي أيا بربرة إلا هار جيسا لو قد شيح لو قد سي مك بربرة إلا شيخ نسيدا سي لأك باو دادي لو قد ربيريا لو قد سي كالابايد إلا ديلان هو لو قد سي سنت كإمك أن هدانا دين تنكا يميل لبلابين كلي تي في كان كار كلا عالم بلابين لكن هو كتر تا إن لبلابو واحد شرس صندوق ليه راهو أي واحد برا شتاء إيه هدا عيدا ما تاعي ده كده and وواحد برا إيه هدا تاعي لا يوجي كم بركة هيد إدل كعير قارو talk that أول مو كلا حدنا وحلا ما كلا قاعدين شرين دل كو أوردن وحكو كل السعودية لا يوجي كلا تشارة لكن ما أنت تلان دون بقى صوت وعي صور على دولار dollar kii ku bixay gudanka ku sii tanta kaato ayuu ba soo raa marka ilaahay ma hadii baan joogna dardaarankay ku kulad wax weeyaan jaaliyad wanaagsan baatiin dad isku xiran baatiin qorshaha quri aad ku dadaashaan xilibanada idin ku jira golaha deegaanka dibna isu sharci doona halkan ka hadlay Soomaalidu codkeeda way hakrataa الصباح قصية وحبذا بيدين قبان يعني فنتي وحبذا بي قبان دونا وحبذا بي تريا وحياناني الحرير بدن كاس وكين الدورين احنا كسي حننا السماية دالك عدوكتو مع الدين اللي ينكويني والله يدين كغتي ربضان يا لكن الله يدين كغتي يبضان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمتي ان شرف بيت هاي إن قيمتن قبل جودة هنا عندك لا قيم قاتو حفلة دورنتي سيفي عن أدعبي إن وحن شعلة هاي رنتي إن سيجارة وجو مهند نقو إن حسب جودة حسب كل مية إن دلك نوروي ورنتي قيم الحياة كقاطع حفلة دن وحن كعد سنة يا إن علي السؤال اثنين وحقن أحلى علي إن علي محمد نين هالك يما دو جودة مية شالية ده إن هالك اثنين سوى تابو een waxaan ka codsan lahaa in abdu aayir isaguna inay yimaado waayo waxa weeyeen waa martidi oo dadka martida sharafto dhan baan jecelnahay inay halka yimaadaan way ka wad laga wada muuqdo intii soo qalan qaabisay way hadii jeer soo een dhaqankeena waxa inay leenaa dadka wax qabta in loo mahadnaqo surub adigana runtii waa lagu baahan yahay waa waxaad noqonaysaadna in ha iyo een yade labada oday inada way ku jiraan oo khasab ay ku jiraan oday gudoomiyaha golaha guurtiga cid kasto title waa loo baahan yahay weena inay soo taagan runtii يا عبد الله سلام بدو دي سونا ادو البكا وكيل ها ان رنتي هدي ان وحوغا ان دان قيمين كو سمعي رنتي وحي هيد حفلة ادي ادو قيمة لا او وناكسن او سي شرف لو دعبي سو دوينة هيد ان لغو سو دوينة ان عبد الرحمن عاير een marka runtii jaaleed iyo xisbiga sifi aan bay soo kaashadeen marka aniga qiimeyntayda aan seeno arkay waxay wax aad iyo aad wanaagsan si gaar ah waynu maqnaa telefishinka qaranka iyo maxamed jaamac dhif oo isna runtii qayb ka qaatay waxan sheeg oo isaguna runtii een sawiro een fiican qaaday een isaga waxaan ku dhig waxan sheeg magac beddelo irsanka yar u bixiba dhinay si baalka loo akhristo waxan ka lagu soo degdegay fanaaniinta macaad rashid cali xamri aad iyo aad mahadsantiin magaranti waxaan jeclaan lahaa inaan een abdu aayir kelmad siiyo een wixii dardaaran iyo tala ah ay naga tagayo kadibna markaan dhinaca gabagabada gudubno بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين
horta runtii aad iyo aad baan bulshada reer Norway iyo reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Norway waxaan jeclahay gobollo badan bay isaga yimaadeen laakiin magaalo madaxtun baa saldhigga u ah aad iyo aad baan u mahadsantihiin soo dhoweyntaadii samayseen qaaliga ee qiimaha ku fadhida ee quruxda badnayd aad baan runtii idinkaga mahadcelinayaa waxaan isleeyahay dardaaran waa kii hore reer Norway bulsho isku duuban baa tihiin waa idinka muuqataa horena waa laydinku ogaa ilaa iyo halkankii ilaa iyo maanta dad aqoon laga dugsanayo oo badan baad leedihiin waxaan idinkula dardaarmi lahaa oo odhan lahaa Norway waxay ka tirsan tahay dalalka koowaad ee barwaaqa sooranka maaha kuwa Ingiriiska laakiin barwaaqa sooran marka la adduunka dhan baan ka hadlaya ama ta koowaad baa noqotaa ama ta labaad baa noqotaa marka la beer capital la xisaabinayo marka waa dal dimuqraadiya waa dal wax badan ina tari kara waa dal aad iminka xildhibaana ku yeelateen waa dal caruurtii aqoon badan ay ka faa'iideen oo ay leeyihiin maanta waa dal aad ka baadi doori kartaan dhexdiisa qadiyadda Somaliland iyo Somaliland waxay tahay aad ka dhaadhicin kartaan waxaan leeyahay wixii hore ka soo baxdee dammaanta laydinka sugaya waa taas aan idin kula dardaarmayaa idinkaan xusbi u eegin idinkaan koox u eegin idinkoo isku duuban idinkoo mid ah sidaa idinka muuqata ku baadi doona waxaan rajaynayaa inay midhadhar wanaagsan yeelan doonto oo aad ka midhadharin doontaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad umaadsanyahay runtii cabdilaahi saleeman bidowayn aga maqnaa waxaana dhaqan ahayd marka la maqan yahay dalkii la tago in laysu waramo ma jecla inaan nagu sii dhaaran laakiin waxaan jeclaa inaad kelmad adiguna kolley wixii aad dalkii ku aragtay aad nagu inaan deemo yara warantaan jeclay dalkii dow horta warkiisa waa la dhameeyey oo hore waa looga hadlay dalka marka runta laga hadlo horumar wanaagsan baa ka dhacay horumar wanaagsan baanu sameeyey meel wanaagsanna waynu maraynaa waxaan loo baahay in halkaa laga sii qaado runtiina madaxda iyo minjaha reer Norway aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa abaabulkan iyo wanaagan horena way u lahaayeen ilaa jabhadii lankimkana way leeyihiin waa dad mid ah marxalado badan oo ina soo maray ayaa jira oo laga soo gudbay iminkana ta keliya dardaarina waxa weeyaan inaynu mid noqono oo jaaliyadda gacan la siiyo weliba inanka ah gudoomiyaha intaynu member siin kara aynu siino inta ugu badan aynu siino waayo intaynu siino baa wax lagu qabanaya intaa uu yidhi la taliyuhu cabdoona dee dardaarinka weyne ma jiro ciidana uma maqna ceella uma qodna maanta inagaa laynooga fadhiya inaynu ixtiraaf raadino iyo inaynu dhex galo weliba waxa gaar ah oo tan ay sii dheer tahay isku wadaynu marray waxaynu norwijiga wareeraagnaa 17 may bay leeyihiin inana 18 may baynu leenahay national daaga waxay tageen Eidsvoll ayuu ku shiray sideenoo kale oo kaga goosteen Denmark iyo Sweden inana bur aynu ku shiro aynu ku goosanay meelo badan bayn waxay ahaayeen marka niman sideenoo kale taariikhdeenu kala soo maray ayaynu nahay wax badan inoogu beer lahaayeen sidoo kale ina jirtaa laakiinse waxa laynooga baahan inaynu dagaalada qaadano waanaanu kaa yeelaynaa cabdo fikradda waanu qaadanaynaa maantana alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaynu haysanaa aqoon-yahanno dhalinteennoo kacday waxaynu haysanaa xildhibaano ilaa baarlamaanka weyn inaynu galano waanu tijaabinaynaa haddii alla yidhaahdo markaas dalkiina baashu aad buu u wanaagsanaa uu inta telefishinka qaranka nimankii xiriiryaasha ahaa gudoomiyaha jaaliyadda safiirkeena qiimaha badan qaaliga ah sulub allahuma salli ala gudoomiyaha guursida iyo dhammaan cidda ka qayb qaatayba madaxda xisbiyada gaar ahaan xisbiga kulmiye oo ah xisbiga soo abaabulay xafladan intaba si odaytinimo aan laguma hadnaqayaa cabdoona waxaan leenahay kulley soo dhoweynteenaga waxbaan saagoodsigunaga waxbaan maayo insha allahu tacaala dadaal iyo wada jirban isku ognahay aad iyo aad baad umaadsantahay runtii waxaan jeclahay
محمد أحمد نور طهر رنتي اسمه أضيع أضيع وحوي قلها جورتيجا هرسما للان رنتي وحنا هلا شاليد شاليد بين لاين شاليدنا ميل بهذا الشيء ماش أنا رنتي خرج بدم باكر دينا أضيعها شاليد سيف عم بس طارنتي روح بدم تتكوي وهاجر بحين لغالي وبحين هاجي با عم بدناي أيه وتفتير مدون طلبة دوقة صوصة إن شاء الله بالنسبة الكريم وحنا قاح حمي ماتشران وحنو ديار قلوبي نستيدي تونكي ميدواي قدد ديار قريساي قرشي هذا سفيركو وهو قامين ايو سفير سول ورسامة اينو كهول قل دونو تمر ايو لبدا قربا إن شاء الله اينو حفلة واناكسن وايدين مي اينو سي واناكسن أنا قلت بالدقيقة نسوي نعشان نوقف سوي بدون تا، أنا قلت إذا شالية دونا أي ديار قريسي هوش يدي أردن قريش كيدي وحول با أي ديار قريسي وأنا ما أنت أي تهاي ما أنت ما أي نان وحول وبحنين وتي هراء وجدين حلق عن سما. أنا وحول لوب هي هاي أنا أو سيدا دردارن كوي عبدوي نجيت تجي أو دردارن ونعشان نقول حلق على أنا أي نازل دردار مو أه اللي نفهمه مش استعاره بار نفط ويجب حكر طيان زلت الدار مع الناء خير نور ويو وحن وحن قوم كرة وعين السمال أنا حقوم كرة واعتراف في هذه كرة وعين دت كين دت كين جزها كلها حقوم كرة مركين إن لقوا هرت وقف سنو هلكم كريم تعالوا ديار قرون تعالوا ديار قرون إن شاء الله هذه ياد بين لكن ما سنتين إن عبدو روح ولانا عبدو aad baad u mahadsantahay warbixintaad siisay dardaarankaad naga tagteen waan ku hawlgelina waanan u qaadanay horena hawsha waa nagu jirnayo xildhibaanada iyaduna way dadaalaan anaguna waan safiirkayguna wuu dadaalaa anaguna waan ula dadaali doonaa insha allah hawo badanoo safiir qabtay oo xildhibaanadu qabteen oo tooydee arrinta aanu qabanay anaguna waan garab geli doonaa dagaalna waan ula geli doonaa insha allah hawshana ونسي كورين دونا إن شاء الله ونقوه قابين السفير سول بورسامة ونرغب الله بدونا هوش إن شاء الله بإذن الله الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في نسفير كيسو محمد عبدي كو عسينا سوكو قابين دونا ما وحاو عن إن وحن نورنا إن سفارة دي أيمان تحفيس هشي أيام هنو حلقو زي دل دل إميساس يكراس إن قوب تشاليدة مركرون تي تدوينها أداد سير بسو سمين سيادي كالوصولو هول بضم بضغوانا سوانا تشيكتو السلام عليكم دردارن كي قارن يا عبدو محمد طهر يو عبد الله سلمان با أتكو بس سنتين سيدا وشيء باشة ده حفيز بركور والله هارونتي لكن وانك جورة قبتي هره وحنو جورة شالية ده شالية ده وحنو جورة إن سويل شنو شالية ده oo kala mar mimay noorntii oo isku shaqo baan u nahay si aan wadankii aanu wax ugu qabanno waxaan sidii bal meel isku keenay xooga sidaana oo inaad la socotaan oo wixii adeega ee looga baahdo diyaar baan u ahay taasi waa taa arinta xubnimnimada jaaliyadana maalinta 18 May الباب كان دتكو تشوكسن ان ارون تيميس نوان ونغان انا فومم كايغون هالكا سو اوليا سي قوف كاستا سو ديوان غليو تاوانو كهول غلينا ان شاء الله تاسوا تا وحا انتا اي دير كل يبدا وانيغي هوري ويري ان وفود باي نوغو سو فود له مودو غابن تانا انو سو دياري نوغو ديدا لكن وركا دي كل بابا تيلي دونتا عبدو سودو وان لين for the second time عبدو وادو ما سنتهاي حبي وان اكسن عن شعر هاي وقدم بنتي ان انا نمهد نقو ان خضر يا مصطفى يا ان يا دمان ان قدقة ان قدقة شاليد وحلا قدقة ان حسبك كل مية يا مريم يا ابراهيم
dhamaantii baad iyo dhamaantii maxamed abdul qosim marka kelmadda ugu dambeysa waxaan siinayaa maxamed oo runtii ino aha qaban qaabadii ee xafladda ino soo qaban qaabiyay ahna gudoomiyaha xisba kulmiyada dalka norway waxaan wareejinay maxamed abdul qosim kelmadda ugu dambeysa بسم الله الرحمن الرحيم ان هذا الكي وينوسو دمادي waxay ino hadhawu gabagabadi waxaan markii ugu horeysa u mahadnaqna martidi sharafta lahayd ka soo qayb gashay soo ajibtay ayaan aad iyo aad idinku mahadnaqna waxaan kala u mahadnaqayaa in laaliinteedi wada shaqeynaysay ka wada shaqeynaysay abaabulka iyo inuu qarsoomo shirkani ان waxaan kala u mahadnaqayaa gudoomiyaha jaaliyada Cali Maxamed oo aasna laf dhabarka hawshan iyo shirkan iyo qaban qaabadiisa waxaan u mahadnaqaynaa odayada oo hoggaaminaya maxamed nuur tahar waxaan u mahadnaqaynaa sulub wakiilka waxaan u mahadnaqayaa oo had iyo goor isagaan mahadnaqisa la soo koobi karno hawsha inta badan laanteeda aanay wax badan ino suuroobeen tv-ga qaranka oo hoggaaminaya maxamed jaamac dhiif dhammaantiin waxaan idin leeyahay عويس ونكسن ينبت جليو يا عبدو انسيس ووتلو انغو ودا جوغنا يو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته